golaha baarlamaanka ee Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay ka jawaabay hadalka soo yeeray xubna ka mid ah golaha baarlamaanka dawladda federaalka ee Soomaaliya oo ku aadan wada hadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya xildhibaan maxamed ilkaasi gudoomiyaha gudida arrimaha nabadgelyada ee golaha gurtida Soomaaliland iyo xildhibaan axmed maxamed deeri annana oo isna ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa arintan iyagoo si kulul uga jawaabay waxay yidhaahdeen xalay waan daawanayay gurigayga aanu joogay waan dhageystay waan qoslay marna waan ashaatay waxaan leenahay Soomaali waxaan leenahay annaga aan ugu habsaamina wadan Soomaaliland baan leenahay distuur baan leenahay caalam baan leenahay lacag baan leenahay madaxweyne baan leenahay distuurkayga qodobka ugu horeeya wuxuu oonayaa wax Soomaaliland ayaynu nahay wax ka sheeya ma nihin marka waxa ula tagtan kuwa u hiili walaal ula baxdeen distuurkiina ku darsado yahaynu la midowdo laakiin annagu waxa la yidhaahaa Soomaali weyn waanu ka quusanay farteedii baanu qaniinay oo cidlaanu ka oynaa wixii naga soo mari waan ogeyn hanugu habsaamina waqtiga iskaga qaadina ama iscasila ama meesha doontaan qabta disoorkiina samaysta anigu disoor baanu leenahay marka waxaan leenahay baarlamaankan waanu keenaynaa waa wax lala yaabo oo laga yaqiiqsoodo weeyaan kelmadda ay leeyihiin annagu kuma jirno inay iman mayno noo iman maysaan dunida inaan xoogaa yaro taariikh is dul taxgo horto awalan dastuurka horta Soomaaliya iyo Soomaaliland baa leenahay raadaha laba dowladood oo kala madax bannaan oo isu tagay baa muddooyinka dambe dastuurka la wadaaynaa dastuur Soomaaliya iyo shanteeda maamul goboleed loo dhisay ayuu hawo samaysanayaa marka runtii horta meel Soomaaliland ka soo gasho dastuurka Soomaaliya ay wadato ee la wado horta maba jiro taas waa qodob shan maamul goboleed buu dastuurkaasi mideeyaa iyagaana ka wada hadla haddii aynu soo noqono xildhibaanada ka hadlayay shalayto weli waxaad moodaa inaanay reer koonfureedkii ama Soomaaliya aanay xaqiiqda dhabtaa naftoodana u sheegin bulshadoodana u sheegin oo weli ka qarinayaan oon isleeyahay weliba waa dad badan oo ka soo jeeda koonfur baa dulmi ka jira gudahooda maxaa ka mid ah waxaa ka mid ah horta ninka Soomaaliya jooga ee magaca Soomaaliland sheeganaya horta dee Soomaaliland ma matalo halkan wuxuu ku qoray nin dambiilaha xildhibaanada ayaa intaasi raaciyo oo ka digay inay Soomaaliland cafis u fidiso shakhsiyaadka Soomaaliya taga ee ku sheegay inay wax u dhimayaan jiritaanka Soomaaliland hadii jeer waxa furmay oo inoo furmay ninku intuu shaqo intuu tago oo halkaas Soomaaliland qadiyadeeda ka soo dagaalamo oo uu cadow ku noqdo Soomaaliland oo uu la dagaalamo ayaa marka dambe uu midhaha ugu dambeeya dheecaanka ugu dambeeya ka goosto Soomaaliya ayuu yidhaahdaa haleed cafiyo oo cafis buu Soomaaliland soo dirta taasan wax iska weydiinaynaa sharci ahaan in sharci laga soo saaro nin kasta oo siyaasiya oo si badheera marka hore Soomaaliland qadiyadeeda uga hor yimaada oo goosto oo lasoo dagaalama inaan cafis la siin ugu dambeyntii xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliland oo wakiilada iyo guurtida ee Soomaaliland siday u arkaan ama maxay xal u arkaan wadahadalka Soomaaliland uu ku qabsoomi karaa hadday noqoto Soomaaliland iyo Soomaaliya wadahadalkooga kow dee annagu siyaasad cad baan qaran ahaan qaadanay waxaynu qaadanay inaynu wadahadalo oo meel bulshada caalamku goobjoog ka tahay Soomaaliland iyo Soomaaliya ku wada hadlaan taasaan soo dhoweynaynaa taasaan taageeraynaa taasaan xukuumadda ku dhiirigelinaynaa inay markay madasha iyo foomka hesho ay qabato xal u arkaa oo iyakana xal waa annakana xalno ah inay dastuurkooda ku qoranayeen Soomaaliland waanu ictiraafinaa waa dal walaala oo aanu jaarnahay weeyaan waanu isku darsanay sidii ay Eritrea iyo Ethiopia ay soo noo isku ictiraafeen inay annaka noo ictiraafaan Suudaan iyo Masar say kala goyeen waa ku is ictiraafay Suuriya iyo Masar waa ku is ictiraafay dowlado badan baa kala noqday inuu labada dowladood ahayn oo aan kala noqonay dastuurkiina ku tirsan waan leenahay haddaan inuu dhigin ku yaalo isku soo duubo wadahadalka labada dowladood ee Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa moodaa inay si aad u kala fogeen markii labada dowladood ay kala aragtay duwanaadeen waa khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Cabdirashid Faaye muqbahiya caalamiga badda 24 TV Hargeysa